Mareykanka ayaa hakiyay dhammaan dhaqaalihii uu siin jiray hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan qaxootiga Falastiiniyiinta. Warbixin qoraal ah oo ay soo saartay waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa lagu sheegay in Mareykanku gebi ahaanba hakinayo lacagta uu deeq ahaan u siin jiray hay'adda qaramada midoobay ee qaxootiga Falastiiniyiinta. Afhayeenka waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa sheegay in maamulka madaxweynaha Mareykanka uu qiimeyn ku sameeyey hay'addaasi isla markaasina uu go'aansaday lacag dheeraad ahaan looga yabo in mar dambe bishii Juun ee sanadkan ayaa madaxweynaha Mareykanka waxa uu shaaciyey inuu xayirayo in ka badan kala badh dhaqaalihii uu siin jiray hay'addaasi. Hay'adda UNRA ayaa hadda taageertay in ka badan 5 milyan oo qof oo ku nool guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe, waxaanay hay'addani gacan ka geysatay caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyada kale ee bulshada. Mareykanka ayaa 30% bixiyey kharashka hay'addani ay ku howlgashay, waxaana sanadii 2016 uu siiyey qarash gaadhaya 386 milyan oo dollar. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaa sheegay in dalkiisu uu kordhin doono lacagaha deeqda ah ee uu siinayo hay'addani maadaama ay dhaqaale xumo soo wajahday. Asmaa Cabdikariin Axmed, Asmeyn Dhalacag, Star TV.